waxaan xasuustaa habeenkii aan kulannay dayaxa iftiinkiisa wuxuu ahaa mid astaan u ah adiga quruxdaada. waa habeenkii aad qalbigayga si sir ah aad u gashay. dhabtii waxaad noqotay dunideeda oo idil iyo weliba sababta aan u noolahay, waayo habka aad ii dareengelisay waa midda keentay in aan mar weliba mudnaanta ku siiya adiga. ruuxii dhaayahaaga dhab u fiiriyaa dhayaal aan ka dhigan dareenkaaga, dhabtii wuxuu ku dhex lumayaa badweynta caashaqa. ma jirta meel aan u baxsado hadda, mana jirto meel aan aado. waxaan moodaa qalbigayga iyo ruuxdeydaba inay adiga kuugu hareeraysan yihiin. gacaliso qalbigayga waxaa kugu keedsan jaceylka culus buuraha, ka qabow barafka, kana kulul dabka. waxaan rabaa inaan kula wadaago riyadaasoo ah qabyo adiga la'aantaa. waxaan dib u dhashay markaan adiga ku helay, waxaan hamiyey nolol markaad adiga igu helisay, waxaan u hanqal taagay mustaqbal markaad igu tiri waan ku jeclahay. ma ogi mustaqbalka wuxuu la imaan doono, mana rabo inaan ogaado. keliya waxaa muhiim ii ah daqiiqadaha aan laabtaada ku jiro. adiga ayaa igu yidhi hadalkaas, anna waxaan ku hamiyey nafta intay igu jirto in aan laabta kugu haysto. gacaliso ii rumay markii aan ku dhahayo waan ku jeclahay, waayo dunidan dusheeda haddii aan ka faaruqo waa kelmadda keliya ee mar walba maskaxdaada ku soo dhacaysa. mise og tahay adduunkan dushiisa haddii aan adiga kuugu haysan, anigu waxaan ku ahay dunidan tusaale oo keliya. waan ku jeclahay, berina waan ku jeclaanayaa, inta ka dhiman nolosheedana waan ku jeclaanayaa, xataa geerideeda kadib waan ku jeclaanayaa, waaba haddii ay suurtagal tahay. dadku waxay yidhaahdaan wax dunidan dusheeda ku daahaya ma jiraan, wax walbaba bilaaw iyo dhammaad ayay leeyihiin, balse annaga maxaa naga galay beri iyo waayaha soo socda mar haddii aan maanta wada joogno. qalbigaaga ii geey, ruuxdaada i raacsii, gacanteeda qabo, itus jacaylka waxa uu yahay intay nafta iga bixin. macaani sideen kuugu sheegaa inaad tahay hadafka nolosheeda, qiimaha nafteeda, sifaa farxaddeeda iyo weliba astaanta qalbigayga. mararka qaar waxaan ka cabsadaa mustaqbalka, sababtoo ah waxaan ka cabsadaa inaan ku waayo adiga. fadlan ii sheeg in aad iga tegaynin, ii sheeg in aad i jeceshahay, igu dheh la'aantaa ma noolaan karo. macaanay marnaba ha i weydiin inaan kuu caddeeyo jacaylkayga, waayo waxaa laga yaabaa in aan dartaa nafteeda u gooyo. waxaad ku jiifatay laabteeda, waxaadna i weydiisay sababta uu wadnahayga uu garaacmayo. gacaliso wax kale ma aha, wadnahayga ayaa rabo in uu soo dhaafo feerahayga si uu wadnahaaga dhinaciisa u dego. inta dumar dunida joogto adigaan ka dhex tilmaamtaa, kuu tiriyaa inaad tahay rumuudka nafteeda. gacaliso ila tilaabso ilaa mustaqbalka, ilaa aan mid ka naqano ubadkeennuna tarmaan. ila jira ilaa aan tilaabso weyno oo ul ku tukubno, ilaa uu araggeenu daciifo, ilaa uu jirhkeenna isbedelo. ila tilaabso, ila tilaabso, ila tilaabso ilaa dhammaadka nolosheena. jacaylkayga waxaa markhaati ka ah mawjadaha badda, daruuraha, cirka iyo weliba falaaraha qoraxda. dhammaan dabiiciga uu qaadir abuuray, dhambaalkayga ayay kuu sidaan. waxaan kaa helay jacayl, waxaan kaa helay wax walba oo lagu sheego farxad, waxaan kaa helay kalsooni. haddii aan wadnahayga gacanta kuu saara xataa uma malaynayo in aan ku siiyey waxaad adigu i siisay. gacaliso haddii aan awoodi lahaa waxaan istaajin lahaa maalmaha, waxaan istaajin lahaa wakhtiga, waxaan xad u yeeli lahaa wax walba oo dhaqdhaqaaqaya si aan kuu dareensiiyo dareenkayga oo keliya. waxaa tahay qaybta ugu qurxoon ee noloshayda, uguna qiimaha badan. ogow haddii uuba jacayl jiro waa midka aan aniga adiga ku hayo. I love you, waan ku jeclahay macaanto.